السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سود وهذا طاوض يال ملك السد كسوغنتهين. رمضان كريم وكلانكي كوبات يو سيدي نقبل الصنين هو قد تسكن الله سيدي تطبضان يوغي سيسكو كتاوضين إن شاء الله تعالى صدن كما الموضي رمضان أما سيقال الله باتن كبا حتى سيدي كل ما تبا وحن ودايق دونا هو كان هتراب كقري هو قد تسكن الله ما أحد معلك النلاش تلوين كتيرة أيان لو ذاك دونا بوك بان سيدنا دي شيء ما نقول بإن شاء الله تعالى ديرة تصار دونا مرك النحر كتيرة أيان لا بده دونا إن هلا هذا استوديو عند بدة هل كان ير عمير تعالى هاي خصي شيء حلو كتيرة مكواد حاميه إن درتنا ملها إن عجار ملح درتنا مقل الله لكن ودي دحين كل عضي مركا إن شاء الله تعالى كم أي مركا اللي قالوا أي عجار كسي ديني يعني واللحد بلودا درتوا قوانين بالوجرة قال الله هذا وهذا يعني ده هو روني مركا هو كان سيد الله سعطانا نادين شيعي وصدق حطب مرك مهمة واحد صار يا وعتب ككوبات وحلي راوي ديني ورعلين ورئيسيا نرش خص عبسا وأنا هتراوي كقاضي وأنا لباهين أبوك أمك قرن أو قرال هنا لب الدلي أيا تعالى كل بمبالي أنا ذيك سوق قبته إن أو واحد بدن أو نرش أو كجهر لي مرك إن ما أنت وحدي سوق بنا يا وبوك تدك بوك هاي استاوي هيان تدك أنا هينا إن شاء الله تعالوا حكرة دونان إن هرجيسة ومكتبها أما برعية بالبركة لمكتبها مكتبها بوقت الويبيو مقدشنا تدكو حكيه اللي كريان ما شاء الله يعني هوت هوت بوقت الويبيو وي وحدي سوق بنا يا بوك أفري صدونات إن أبوانك هذا الكيس وحو كوب بالعضية nolosha hagaardamadeedu dibaatadeeda ama waxyeeladeedu way iska wajiye badan tahay badiba oo sababo badan baa keena hagaardamadeeda laakin inta asaasiga ah hadii aan si kooban uga jawaabo horta marka ugu horeysa adiga ayaa garanay waxa ka shaada ku jira sidee su'aalahan kuugu dhasheen iyo waxa ka dambeeya ama raar yaalla ee ka dambeeya su'aalahaagan marka waxa weeyaan in ana weydiiyay wareysigan waxa la yiraahdaa magaciisa hagaadamada nolosha iyo halabsiga waqtiga marka abwaanku isagu ka jawaabaya ayaa halkaas aanu ugu haal qabsad u leeyahay cabshuur ahaan adaa garanay waxa niyadaada iyo ka shaada ku jira kulli adigu waxba kugu maqan oo dareen baa jira ku saameeyay oo arrimaha ka mid ah laakiin jawaabta laba siyaabood umbaan u dhigayaa marka ugu horeysa noloshu waa imtixaan waxa ifka laynoo keenay oo aynu joognaa waa imtixaan erayga noloshu waa mid aad iyo aad u culus marka su'aasha nolosha ku saabsan waxay u baahan tahay xaq ay leedahay in la siiyo oo si fiican loogu diyaar garoobo balse aan marka ugu horeysa ka jawaabo su'aasha ku saabsan hagaadamada nolosha aan kaga jawaabo oo aan mar kale idhaahdo waxaan ifka u joognaa waa imtixaan oo noloshu waa imtixaan haddii aynu ilaahay iyo noloshan sababta uu u abuuray iyo waxa laynoo dhex keenay wixii naga rabo iyo waxa abaalgudka noqonaya rumaysannahay oo aynu nolosha runteeda hayno ma jiraan wax dhibaato ah dhibaato qofka kaga qaylisiisaa ma jirto jawaabta su'aashani waxaa ugu horeeya oo qodobka koowaad yahay ma garanayno sababta nolosha laynoo dhex keenay
oo aynu joogno oo Ilaahay waxa uu uga jeedo ayaynaan garanay. Halkaas ayay dhibaatada ugu weyni ka imanaysa. Yaani dad badan baa waxa ku wareeraan dhibaatadan iyo markaas mushaakilkan adduunyada ka jira iyo marka hadii uu qofku garto sababta dhibta u joogto wuxuu garanayaa sababta loo abuuray. Waxa weeyaan adduunka qofka muuminka qofka soo bini aadam dhibaato maraya, laakiin dadka Ilaahay helisiiyey ee qofka islaamka ah muslimka ah ee iimaanka leh waxa weeyaan dhib kasta adduunyada ku dhacda wuu ogyahay inay u qoran tahay. Wuxuu ogyahay qofkaas Ilaahay markuu adeeco waajibkii laga rabay inuu ka soo baxo ee uu dhinto nolosha ka dambeysa. Waa hagaag aynu ku sii soconno. Abwaanku sii hagar la'aan ah ayuu inooga haqabtirayaa sharaxaadda iyo ka hadalka dhuuxa macnaha nolosha. Waxuu inagu aroorinayaa tubta ugu habboon aynu ku fahmi karno gudashada waajibka Alla inoo abuuray si looga gudbo imtixaanka nolosha ee halista badan. Waxa uu yidhi, qalada qoraxdii baa cadceed gashay, inay daruur gashay, markaa waxaad mooday inay noqotay hard. Aan ku soo noqdo tii ahayd, noloshu waa imtixaan oo macnaheedu yahay waxaa lagu hordhigayaa oo lagu saarayaa waajib lagaa doonayo inaad gudato, oo sidii Ilaahay yiri aad uga soo baxdo si aad adduunkana dhibta uga badbaado, aakhirana u badbaado. Waajibkaana markaynu gudanayno abaalmarintiisa iyo abaalgudkiisa Ilaahay ayaynu ka helaynaa if iyo aakhiraba. Haddii se waajibka la gudan waayo, noloshu markaa bahal ayay kugu noqonaysaa oo way ku dhibaysaa. Oo haddii waddada lagu yidhi Umar si aad u hesho macaankeeda, dhadhankeeda iyo runteeda, waddo ayay leedahay loo maro. Haddaad waddadaa marto, xitaa xanuunkeedu waa macaan oo ku damqi maayo, waayo sababta aad xanuunkeeda u aqbalayso ee aad ugu raaxaysanaysaa waxa weeye garashada abaalgudka. Marka Sayid Cabdishakuuro anuu igu soo jeestay abwaanku markaa moogtay markii uu jawaabta bixinayay, marka hore waxa weeye noloshu waa imtixaanka, sababa ayay leedahay, dhibaatooyin baa lagu hordhigayaa, turanturooyin baa lagu hordhigayaa, marba dhinac bay kaaga imanaysaa. Marka aad mid ka jawaabtaba, midtii hore ka culus ayaa lagu hordhigayaa. Waxaa lagu oranayaa bal tanna isku day. Marka taa ka gudubto, mid labadii ka sii culus ayaa lagu hordhigayaa. Oo maalin walba waxaa lagu hordhigayaa waxa la kordhinayaa iimaankaaga, dadaalkaaga, garashadaada nolosha iyo fikirkaaga. Waynu garanaynaa halka dugsiyadaba haddaynu ka galno marka aad fasalka koowaad ka gudubto, ka labaad uu ka sii adag yahay, ka saddexaadna ka sii culus, oo ilaa aynu halka ugu dambeysa iyo jaamacadda ka baxno. Tan waa caynkaas, waa imtixaan, oo waa taa la doonayo in aynu yoolbaadhno oo dadaalka laga qaado oo daboolka laga qaado inta aad kari karto iyo awoodahaaga, samirkaaga, iimaankaaga, ku dhacaaga, adkaysigaaga iyo raganimadaada. Marka haddii aanad u marin waddada wax walba kuu fududaynaysa ee kuu macaaneynaysa ee aad ku raaxaysanayso, xitaa haddii ay adag tahay, waa noloshu. Macnaheedu waxa weeye
marinkii baad ka leexato tooska ahaa iyo hidinkii lagala xiriirayay nolosha waxaad giftay oo aad khalatay waddadii loo marayay nolosha taasina taa weeyaan asaasiga nolosha waa in laynoo keenay imtixaan la doonayo inaynu ka jawaabno si aad uga jawaabtana marin bay leedahay waa inaad marinkeeda baadi doonto oo albaabka loo maro ee fududaynaya muraadadaada ee ku jeclaysiinaya nolosha iyo baadi doonkeeda waa inaad heshaa haddii aad qarto jeexdana meel danabay kula gelisaa aad iyo aad baad salaamantihiin tan iyo kulan dambe waa cabdishakuur maxamuud masoodi ku dhaafaya assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh